dowladda aan filayay ee shacabka ee gurmadka weyn ka geysatay ee runtii dadamisku la daba taagnayd biyaha markay biyuhu ka go'an iyagu muxuu ahaayee tuumbooyinka ku baktiinayay ee meel walbana muxuu ahaayee aan iskugu soo gelayna waxay ahaayeen runtii aan baqan ahayn maadaama aan iyagu tababar badan lahayn wax arkaysa iyagoo halis badan oo runtii dadka tababarka qaba ay ka dib uga istaagayaan iyagu isku tuuraya wadarkaysay iyaga oo qaarkood muxuu ahaaye midna uu muxuu ahaaye mid booyadina ay tuumbadii la gashay meesha dabka ka jiray halka booyadii kalena ay qofka dabka ku jira ee sii gelayay gudaha iyadoo ay sii baktiinaysay. Magacaygu waxa weeyaan Cabdifatax Axmed oo Maxamed, gudoomiyaha urur kaydaan ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa u aheen. Runtii waxaan halkan maanta aan doonayaa inaan uga mahad celiyo doorkoodana aan muxuu ahaaye aan ku iftiimiyo gaadiidleyda booyadleyda ururka booyadleyda booyadaha u dhaamiya caasimadda magaalada Hargeysa doorkii ay ku lahaayeen muxuu ahaayey suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa u aheen. Runtii gaadiidleyda waxaan joogay markii dabku bilaabmay ilaa iyo markii uu dhammaaday ilaa waaga berigiisii waan taagnaa. Runtii waxaan ogahay oo aan maanta halkan uga mahad celinayaa cid aan meel lagu xusin oo ay ka mid yihiin dadka booyadleyaashii booyadahaasi waxay baktiin iyo biyela soo gaadhis iyo muxuu ahaayey halka ay ka sameeyeen door aan odhan karo doorkii qof shacab ah oo aan dowli ahayn oo samayn lahaa doorkii ugu weynaa inay qaateen. Runtii waxaad arkaysay booyadaha oo qaarkood dhib badan ay ka soo gaadhay iyadoo ay taayiradu marka ay dabka dhex galaan ay taayiradu ka gubanayeen, qaarkoodna tuumbooyinku ay ka gubanayeen, qaarkoodna dhallinyaradii gacanta ku haysay ay halkaa dhaawacyo waaweyn dabka ay ka soo gaadheen. Runtii ilaa iyo intii waagu beriyay waxaanu arkaynay iyaga unbaan horta annaga goobtii aan ku sugnaa cidda ugu weyn ee runtii aan arkayay ee mar walba jeneraada yar ku istaadhaysay ee tuumbooyinka qaadaysay ee muxuu ahaaye goobtaa baktiinta iyo muxuu ahaaye gurmadka ku jirtay runtii waxay ahaayeen dadka gaadleyda ah. Runtii waxaan filayay in dadkaasi ay noqdaan dadka koowaad maadaama inta kale ee gurmanaysay ay dowli ahaayeen badankoodu, marka in yar laga reebo cidda aan filayay ee shacabka ee gurmadka weyn ka geysatay ee runtii dadamisku la daba taagnayd biyaha markay biyuhu ka go'an iyagu muxuu ahaaye tuumbooyinka ku baktiinayay ee meel walbana muxuu ahaaye aan iskugu soo gelayna waxay ahaayeen runtii aan baqan ahayn maadaama aan iyagu tababar badan lahayn wax arkaysa iyagoo halis badan oo runtii dadka tababarka qaba ay ka dib uga istaagayaan iyagu isku tuuraya wadarkaysay iyaga oo qaarkood muxuu ahaaye midna uu muxuu ahaaye mid booyadina ay tuumbadii la gashay meesha dabka ka jiray halka booyadii kalena ay qofka dabka ku jira ee sii gelayay gudaha iyadoo ay sii baktiinaysay oo runtii ay tahay xaalad nafuris ah. Waxaan leeyahay cid kasta hadday tahay gurmadka hadday tahay guddida qaranka loo xil saaray ee muxuu ahaayey in ay ka qayb qaadato ama ay xaaladii ka dhacday suuqa waaheen ay wax ka geysato inaan dadka meel lagaga tagaanay jirin dadka booyadahana in muxuu ahaaye runtii waajibaadka waa shukran calaa waajibo waajibka ay sameeyeen waa tii shacabka iyo dadkooda ay ku lahaayeen. Laakiinse waxaan leeyahay si ay ugu dhiiradaan dadka kale ee muxuu ahaaye nafurista sameynaya ee qaranka wax u qabanaya qof filima marka wax la qabto ee qofkii wax qabtay laga abaalmariyo wuxuu ku soo dhiirinayaa inuu muxuu ahaaye inta hadhay isaguna uu muxuu ahaaye qabto tartan baa loo gelayaa sidii loo caawin lahaa markii xaaladii timaadana waddanka dhammaan fadhiga looga kici lahaa. Laakiinse haddii intii wax qabatay aan arkaynay runtii goob walba ka soo gelaysay ee maal wixii shilinkoodii yaraa ee hayeen iyo shidaalkoodiina ku bixiyay suuqa runtii dhibaato badana ay ka soo gaadhay xagga taayirada iyo xagga muxuu ahaaye caafimaad iyo xagga muxuu ahaaye nafahaanba. Runtii waxaan jeclahay haddaan adduunyo la siin wax adduunyo waxba ma sheegayaan, laakiinse in la yidhahdo waad mahadsantihiin kaalintii ay ku lahaayeen ummadda loo soo bandhigo loo iftiimiyo la yidhaahdo ma wax wanaagsan baad qabateen wax aad waajib u lahaydeen baad qabateen, in la yidhaahdo waa mid muxuu ahaaye runtii aan kaalin aan sugayay oo aan muxuu ahaaye islahayn waxay noqon doonaan maadaama aan arkayay ilaa waaga berigiisii inay shaqaynayeen inaan filayay inaan islaa waxay noqon doonaan dadka ugu mudan ee muxuu ahaaye la xasuusto laguna xuso taariikhdan lagu daraan islaa way noqon doonaan. Iminkana kulley canadaati dabadood la qabay maan filahayna iyagu cawdaan, waxaan arkaa iyagoo maalmo cabanaya. Waxaan filayaa inaanay muxuu ahaaye dadka cabashooda la baahi tiro ee la yidhaah waad mahadsantihiin. Runtii waxaan ka marakacayaa inay ahaayeen dadka aan isleeyahay doorka ugu weyn ayay ka qaateen. Runtii
goobihii ay soo gelayeenna waxay ahaayeen goobaha runtii aan filayay inay wuxuun ka baxsadeen dandamiska markii biyuhu ka dhammaadaan, maadaama dandamisku biyuhu qaaday ay aad u kooban yihiin. Tuumbooyinka dabada loo gelinayay ku jiray iyo gurmadka maralba ay lahaayeen soo gaadha, runtii waxay ahaayeen dadka booydaha. Waxaan leeyahay dadka kaalintooda ha la xuso, si bulshada inta kale wanaagga samaysana runtii ay muxuu ahaay ugu soo dhiirato. Gebi ahaanna waan u mahad celinayaa cid kasta oo kaalin ku lahayd. Suuqweynaha waaheen in muxuu ahaay in la caawiyo iyo in muxuu ahaay wax laga qabto intaba meel kastay joogaan.